دافورك شركة دسمها يهانسور حرونتي إذا مقالة دروس مريب أيها وحاك قيب غلي مسؤولين كتير سن غلياشا دولت قبلات كيقل مذوق مامولك عاصمة دروس مريب يقن عصدت ذا مقالة ذا شركة دا نويمال قشدين قرباتشوك طلقة كوسو لابتي ينشينير تركيا أيها كشاقين دونتا دسم ياشا عزريقة إي قريها إيه جيدتك سيداي شيغين فرحان محمد دوري إيه ينشينير فردي أكباش او اه اس اس ياشا شركه ده هنسور waxaan ka shaqeynaa waxyaalaha leeyahay real estate ka real estate ka wax iska tira badan waa hawl iska tira badan waa caafimaadka oo kale intaas oo nooc u kala baxa een qaybta anaga hadda aan dooranay inaan galmudu ka fulino wax weeyaan waxa la yiraahdo horta waa aragteena wax walba inta oo bilaa adanka hata inta nafta la gelin waa la suureeyaa marka horta in la helo dhisme la yaqaano qofka guriga u dhisanayo iyo hoteelka u dhisanayo iyo xafiiska u dhisanayo inta aan la dhisin ka horta in la naqshadeeyo inuu qofku yaqaano waxa u soo socda waxa ay yihiin oo lacagta ku bixinayo laakiin hadhow dadka dhismayaasha fulinaya iyo asaga inay iska hor imaan waxaan rabnaa inaan soo kordhinaa waxa ay yihiin dhismayaasha aragteen oo ku yaala Turkiga inaan dhuso mareeb ka dhisno insha Allah ta'ala Mogadishu şehrine geldik biz. Bu benim Mogadishu'a üçüncü defa gelmem. Marka wuxuu yiri kaliya yaanan annaga Turkiga guriye ka iibsanayno aan kara kaliya guriye ka iibsanayne wadankii aan geeyno dhismahan casriga ah ee awood leh ee fiican si ummadeena iyo dadkeena ay guriye fiican u helaan markaas waxaan go'aan ku gaarnay haddii sidaa tahay inaan wadanka Soomaaliya guriyaha aan kara loo bogey oo ay aadka Soomaalida u jecleeyeen oo kale guriye noocaas inaan ka dhisno ruuxaanta farxaanna taas wadina jecelnimid soo waana ku amaana marka ugu horeysa marka koowaad waxaan tagnay Djibouti markaan tagnay kadibna Soomaaliya iimaanay Soomaaliyana oo markii saddexaad aan iimaanayo oo iimaanay kaliya arrimahan ku saabsan dhismaha Cabdi Fitaah Cali Cilmi gudoomiyaha rawta ganacsiga Galmudug oo kamid ahaa martida lagu casuumay munaasabada ayaa xusay inay fursad muhiim ah u tahay deegaanka inay soo dagaan shirkado xagga dhismaha ah runtii xafladan caawa aan u fadhino waa xaflad ku soo aaday munaasabadeeda iyo baahideeda kambaniga Hansoorna wuxuu ka faa'iideystay Janis ka banaanay caasimadda Galmudug iyo guud ahaan deegaanka Galmudug kaasoo ahaay in la helo kambaniyaal ku soo kordhiya adduunyadu meeshii ay joogtay 4 sano ka hor ma joogto naqshaduhu mar walba way sii bedelayaan meeshii 10 sano ka hor ay joogtana ma joogto annagana hadda dhismahanaga iyo waxaan dhisanaa hu meeshii dawladdu nooga burburtay aan wax yar ka soo qeyna marka in company baaxadan leh oo maaragtay ilaa wadamo horumarsan oo qaarada Yurub iyo qaarada Aasiya intaba ka tirsan ka soo dhisay dhismayaal oo na soo gaaro waxaan u maleynaa waxay noo tahay fursad wasiirka ganacsiga dawlad goboleedka Galmudug Cabdiladiif Cabdullaah Warsame ayaa bogaadiyay ganacsatada fursadan deegaanka keenay taas oo abuuri karta in la helo guryo qiimo jaban oo tayo leh aniga engineer ma ihi laakiin naqshadeynta waxa la yiraahdo architect adduunkana waxa la yiraahdo hindisal cimaariye waxa la yiraahdo ama dhismayaasha iyo qaabkan architecture-ka iyo waxa ugu horeeya number 1 wadanka ah waa Turkiga waay bisnisyo badan wadanka ka jira laakiin ayadoo baahi loo baahnaa ah haday noqdaan wixii wax qaali ah dadkii tabartooda kama turjumi karto oo adduunka aniga hadda waxba iska dhisanaa laakiin lama yaqaan gurigaan intuu jiraa cimrigiisa intuu noqonaayo inta qaan meel hadduu kugu soo duban cidabii ka ama jirto dhismuhu ha qurux badnaado kaliya muhiim ma aha waxa kale oo muhiim ah quality-giisa waxa kale oo muhiim ah in laga fakaro dhisme qurux badan oo ku warka qurux badan oo standard-kan adduunka ka jira ah haddana qiimo jaban leh shirkadda dhismaha ee Hansoor ayaa dhismaha xafiiskeeda ka bilowday magaalada Dhuusamareeb iyadoo kaalin mug leh ka qaadanaysa horumarinta iyo maalgashiga dhinaca dhismaha ee deegaanada Galmudug Maxamuud Cabdi Dirshe warbaahinta qaranka Dhuusamareeb